Bara safka Mandera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in Jubaland ee ciidamo ku soo daabulaysa magaalada xilli ay jiraan warar sheegaya inay weerar ku yihiin degmada Beled Hawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi oo ay dhowaanna ku dagaalameen. Xaaladda Mandera waa ay sii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa iyadoo ciidamo ka socda Jubaland ay soo buux dhaafiyeen, taasi oo ay dheer tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ku soo daabulaysa Beled Hawo iyaguna diyaar garow ku jiraan, ayuu yidhi Cali Roobo oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Cali Roobo ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaal muujinaya ciidamo saaran baabuurta dagaalka oo dhex socda waddada Buula Jamhuuriya Road ee bartamaha magaaladaasi Mandera, meel u dhow xarunta Huduma Center. Tani waxay halis ku tahay shacabka Kiinya ee Mandera, dowladduna waa inay si degdeg ah ugu dhaqaaqdaa inay wax ka qabato xaaladan ama nolol badan ayaa lagu weyn doonaa, ayuu yidhi Bara Saabku. Hadalkiisa ayaa imanaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Sayid Aadanna uu ku sugan yahay xaadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan magaalooyinka xuduud ee Mandera iyo Beled Hawo. Waxaan ku sugannahay xuduudda u dhexaysa Mandera iyo Beled Hawo oo ah dhulka la yidhaahdo No Man's Land, waxaana ku soo booqannay ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ee aaggaasi jooga, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Kiiniya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa telefoonka kaga wada hadlay arrinta ka taagan magaalada Beled Hawo iyo Mandera, isla markaasina isku raaceen xiisadda in la qaboojiyo.